Kornel Ahmed Maxamed Aadan oo loo yaqaan Dalbac kana mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Buu-hoodle ayaa maanta shir jiray oo ku qabtay magaalada Buu-hoodle hoyga uu ka degan yahay waxa uu iska fogeeyay eedeyn dhawaan uga timid Kornel Abakar Sulub oo Hargeysa ka sheegay in shaqaaqadii dhawaan ka dhacday Buu-hoodle ay dhexmartay ciidamo Puntland iyo kuwa Soomaaliland ah wuxuu sheegay inuusan wax lagu kulahayn fakashada ninka geystay dilka shaqaaqadu ka bilaabatay isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo ergooyinka nabadda u jooga halkan waxaan ka cadeynayaa ninkii shaqaaqada Buu-hoodle bilowgii ka aasaasay inuusan ahayn ciidamada dalabka Puntland ee ahaa nin qaadwala ah markii lasoo qabtayna ay fakiyeen wax ma garato qoyskiisa hoose ah kuwaasoo la aaday Soomaaliland la aaday hawshii had markii halkaa marayso ee loo diray odayaal lagu maqan yahay baa wax ma garato dhib kale abuurtay dhibtaasna waxay isu bedeshay dagaalkaasi dagaalka hawshaasi saas ay ahayd Puntland dagaalka shuqul kuma lahayn haddana kuma leh waxaan wanaag iyo hagaajin ahayna kagama jirto waxaan u mahadnaqayaa isimada odayaasha hogaashani garboodka dhulbaxante ee ka soo gurmaday sool iyo sanaag iyo meel kasta ee u yimi inay badbaadiyaan hawshaas halkaa ku xakameeyaan meel fiican uga gaareen xabad joojintii waa sameeyeen ciidamadii waa kala rareen haddana meel fiican ayay hawshaasi maraysaa Kornel Dalbac ayaa sheegay in shaqaaqadu dhex martay laba ardaa oo walaal ah maamulka Puntland uusan wax lagu kulahayn wuxuuna intaa ku daray ninka shaqaaqadu ka bilaabatay inuusan ka tirsanayn ciidankiisa isagoo sheegay inuu ahaa nin qaadwala ah wax ka jira maleh saldhigba Soomaaliland kuma leh Buu-hoodle gudihiisa ciidan beeleed waa jiraan oo magaalada dibadda laga degan laakiin saldhig ciidan Soomaaliland oo magaalada gudihiisa degan ma jiro annagu maana fakin wixii fakiyey taariikhdu waa dadku waa siiqaa waa loogyahay meeshu aaday baan waxay fakiya aadeen Puntland shaqo kuma leh fakadkiisa annagana shaqo kuma lahayn fakadkiisa Puntland Kornelka ayaa ugu baaqay dhalinyarada dhinacyada shaqaaqadu dhex martay inay isxakameeyaan isu sabraan nabadana ka wada shaqeeyaan isaga oo ku eedeeyay Soomaaliland inay dana siyaasadeed ka dhex raadinayso beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay u horseedin inay qoriga dhigaan inay gacmaha isqabsadaan inay intaa ku ekeeyaan khasaaraha iyo dhibaatada iyo dilka intaa ku ekeeyaan oo ay u dhagaynugroodaan isimada nabadda saa lagu xoojiyo in ilkaha iyo gacmaha lagu qabto in xabad dambe laga ilaaliyo inay dhacdo in la samro qofku inuu is samro waxaas dagaal wiil baa ku dhashay ku dhintay wiil kuma dhasho in halkaa lagu xukameeyo dagaalka ee walaaluhu gacmaha isqabsadaan magaalada aan ceeb loo sheegin dhulkaa leh deymanka bale Soomaaliland iyo Puntland baa ku haynaya qorshayaal iyo xun bay leeyihiin inaan kuwa loo shaqeyn oo gacan la siin Khadar Cawl Ismaaciil Telefishinka Caalamiga ah Universal Buu-hoodle